بسم الله الرحمن الرحيم كرانتي وعلى مراكسن داو غيال مركز وضفها دوني دا كتوكتان ومركلة إيه برنامج كمالشة كالسان وضيكا المارياء كالسان تي في ستودي سمغالة لندن برنامج كمالشة كالسان داو غيال وحا نقوق على دقنا موضوعي وحقا سياسة بأي أرمها برشدة أن يسرع أن مركاوي تاغيهين وحا نوباهيهين إنكو ذهب برشوين تصوماليات الله لقيب صدو وهذا تضرات كان iy barnaamij kale oo shaqo san baaway waxaan jecelahay inaan ku soo qaadno mowduuc inta badan toddobaadkii hore bulshada reer Soomaaliyeed gaar ahaan Soomaaliland aad uga hadalhayay oo u taabatay kuna saabsanayd arin xagga guurka arintaas oo u dhaxaysay laba dhalinyaro oo iscalmaday kadibse iscalmashadoodii waxa ka soo dhaabaxay muran iyo dood badan iyo waliba gacan ka hadal waxay ahayd anaguna gabooy aanahay iyaguna waa isaab waxaana muuqaalka aad daawanayseen ama aad arkayseena uu ahaa wariye ka tirsan telefishinka star isagoo nasiib u helay in uu la kulmo arrinta ay ku dhacday dhacdadan ama qoyska arrintan xagga ku saabsan guurka iyo dhibaatada ay kala kulmeen waxaa haddaba soo noqda marka madashayda iigu martiya waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa xagga midigta dhankayga midig waxaa fadhiya maxamed nuur nuure oo wada taqaanaan inta badanna ah halgamaa u soo joogay in badan marka la eego dhacdooyinka ku saabsan arrimaha xagga guurka iyo quursiga ama haybsooca oo dadka qaarkii ay ugu yeeraan sidoo kale waxaan mahadcelinayaa cabdullaahi maxamed cali oo saaxiibkaya kana mida wariyaasha ka hawlgala telefishinkan kalsan studio sagaalta London oo isagoo laftigiisu safar gaaban ugu noqdaa Soomaaliland kana soo noqday aanu jecelahay bal arrimahaas iyo arrimo kale oo aan ka fogeyn inaanu ku qaadadigno barnaamijkan ku saabsan dhacdadii u dambeysay toddobaadkan ee arrinta guurka labada dhalinyarada ee is-almaday waxaa lagu leeyahay aad iyo aad ayaan ka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan nolosha kalsan waxaan jecelahay marka hore dhanka midigta inaan ka bilaabo maxamed nuur mooge bal arrintan dareenkaaga ma bal in badan aad kusoo dhex jirtay siday dadkani ay xuquuqdooda u heli lahayeen waa ummadda soomaaliyeed xuquuqdooda la duudsiyey sida ay u heli lahayeen aad activista aad ahayd maxaa kaaga baxay bismillaahi raxmaani raxiim horta marka ugu horreysa waxaan ilaahay ka baryaya inuu rabbi kelmadda xaqaa aniga iyo idinka iyo cid kasta oo walaal uu inagu sugo aad baan walaal kuu salaamaya faysal fursadda aad t v guna siiyey waxaa kaloon aad usoo dhaweynaya oon salaamaya walaalkay cabdullaahi maxamed cali oo nin wariye ah arrimahana aad iyo aad magaraysaa runtii xog badan ka hayo waayo saxafigu wax badan ba ogey marka aad baan idiin salaamaya waxaan salaamayaa mujtamaca soomaaliyeed meel kastuu jooga guud ahaan waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer soomaaliland haddii arrintan aan usoo noqdo aad i weydiisay kelmid yar baan tusaaloo soo qaadan lahaa oo aan madaxweynaha soomaaliland doonaya inaan waxoogaa yara xasuusiyo marka kelmadda markeeda carabiba ahaydo waxa weeyaan laakiin waxay noqonaysaa siilaaya fi lqasr walgabooya fi lqabr bay noqonaysaa siilaayanaqasarkii dadka qaarkoodna qabrigii bay jiifaan marka ugu horeyso walaaleen haddii aan anigu dareenkayga ka hadlo ama dadka aan kasoo jeeda aan ka hadlo
قلت إلهي وحن كبر يا إنه لك أنك صاره وآي إساقه أيها وحب البعوودة وحن كلا روحا دول مديدة ودول محصميني وآي عدالة دو قفك الدول مقدرنمي بيو معانتي أرنتنين أنه كهد الله أنه أضعف الإيمان وإيمانك أنت أغير وآي إنه هل كان ينشوقنا إنه كهد الله وواجب شرعي وي هدان أرنتنو صور نغضو قلت واحد وي نبال لقولي فيصلو أبي سمكو قال إنتي بالي. واي. بركاس يقولي مي أفكا بيجا قادة. ما قلت. أفكا با. يجا قادة. واي. هذا هو الله تعالى ما هو أزمة ضعه. لكن أرنتني سبب تاعي أنا هو يجد وين تو يجا حنون بدمتي. مدوا ميدا ما كورة تاريخه. التاريخ يعيد نفسها بي أي عرب تطلع هذا تاريخه يدا دي بسكو قرطور تاني تنا ما كورة وحي حسوسين إسا. وقت يوم كأفر يتو طبعتك هي. أرنك دعدي مقالة ده هرجيس. waa inaan taay imka rooda ee walaashina inaan ay qaraabo yihiin ayaa 4 iyo 7kii waxa guursadeen in xariir haaj abdullahi leedahay imka kuweyt joogay oo maqlayaaba laga yaabaa waay isla inaan tuna bay qaraabo ahay waqti dib kaay imka yida soo gaaray oo kalun ba soo gaaray horta arintan aan waqtiga hore ya xusuusinaysa waxay laakiin arrimuhu wixii biriga hore dhacay kaga duwan tahay maanta arintiiba waxa weeye iyadii oo life daawanaysa jiradii ba la helay sawiradii ba la helay marka tii arintiiba waxay wixii wax walba soo dhawaynaysa hadii marka aan dareenkayga walaal ka jawaabo horta arin kasto oo arimahan ku saabsani aniga xanuun gaaraba ii leedahay sababtoo waxa weeyaan dadka ibn aadanka ilaahay waraba saddexa faysalo waqf arinu maqlay iyo hadaa la ku reey wuxuu arkay iyo wuxuu isagu dareemayo marka anigu waxaan arin aan dareemayo oo jirkayga iyo naftayduba ay dareemayso weeye marka arintan arin xanuun yar abaga raali maxamed nuur dhacday bal waxaan jecel lahay dadka badankii waxay washo social media iyo warbaahinta way kala socdeen adoo soo koobaya bal sida arintan ku dhacday nooga biyo dhac horta walaaleen runtii anigu walaal wadan kimaan joogin laakiin ayaa la yeeshay familygiina shalay baa iigu dambeyso la hadlayay inankii laftiisa arrintan ay ku dhacday qoyska laftiisii inankii iyo odaygii reerkoo dhan baa inta xidhiidh baa lalahaa waa la hadlayo telefoonku muu kala goyn arrintan haddaba niyo sidii ayagu waxay ugu sheegeen waxay u dhacday horta labadan dhallinyaradii way sheekaysteen way isfahmeen waxaa dhacday markaa wuxuu ii sheegay inanku inuu inanta lafteeda ku yidhi bal ka war haddaynu odayga la hadalo oo aan arrinta usoo bandhigno odayga aabbahaya markaa dabeetay inantii waxa tiri waa odaygii inuu ku aqbalayo u malayn maayo markaa dabeeto waxay ku kaliftay iyagoo cabsi qaba inay iyagii intay baxaan isa soo mahersadaan dabeetana way soo noqdeen oo waxay kusoo noqdeen waddankii markaa mudday qarsanayeen arrinkii kolkaa dabeeto waxaa dhacday inankii markaa aabbihiiba u sheegay arrintii inankii uu aabbihii u sheegay waa dabeeto waxaa dhacday inuu yidhi aabo waa inaynu reerkii u tagnaa oo inu la xaalaa oo sida ugu wanaagsan arrinkan aynu u galaa dabeetna odaygii hadii la ku runyay odaygii inanta dhalay bay u tageen waa sida iyagu ii sheegeen dabeetna arrin aan qurux badnayn bay walaal kala kulmeen waa tan markaa dabeeta dhib ku dhacay ee gacantu dhacday dabeeta waxaa dhacday in ay ashkatoodeen oo ay bilayskii daloodho oo ashkatoodeen inankii iyo odaygii iyo wada socdaa tegeen dabeeta inankii wuxuu sheegay waayo aniga waxaan ku yidhi maxaa dowladdu aada uga caban weydeen inaad bilayskii arrinta ugu soo bandhig weydeen iyagaa dadka u dhexaysa waxay idinku qabtaan waa yidhi waanu tagnay oo saldhiggii daloodhaanu tagnay markaanu tagnay waxna loo qabtay iska daa wuxuu yidhi aniga waa la xidhay buu yidhi habeenkii imika arrintana waxay dhacday bishan imika aynu ku jirno 17-kii saacaddu marka ahayd 10-kii habeenimo meelahaasay tegeen station bilayska iyagoo cabashaa dabeeta wuxuu ii sheegay inankii 10-kii habeenimo marka laga bilaabay ilaa maalinta dambe ilaa 12-kii subaxnimo aynu xidhnaa wax alla waxay u qabteenna ma jirto walaal marka horta arrinta inta ugu muhiimsani waa intaa wixii tafaasiilana waan sii gelaaaad baad maasantay mooga waxaa garabkay madax fadhiya saad arkaysaan saaxiibkay cabdullahi maxamed cali oo isagu dabcan saan ka dhawaashanay dhulkii dhowaan kasoo noqday warbixintana la socday in badan cabdullaahi markaad dhegaysatay guud ahaanba waxyaala aynu kala kulmaynay xagga social mediaha iyo warbixintan hadda uyna siiyey mooge laftigaada maxaa kaaga baxay horta marka ugu horeysa waxaa fiican in la dhaleeceeyo dhaqada noocaas oo sida ugu adag ee loo dhaleecayn karo in la dhaleeceeyo weliba lala xisaabtamo nimanka doonaya inay dalkan ay yihiin madax yihiin iyo kuwa doonaya inay berri madax noqdaanba waxaa doon qofka hadaadaane iyo booliiska somalilandba dhacdadan horta waa ku ceeb waana in la dhaleeceeyo waayo dhacdadan waxaa dhowr saddex jeer in ka badan bay dembi tahay mar waxay dembi ku tahay waxa weeyaan quursigan haybsooc ah oo diiniyan aan meelna kasoo gelin
مر لباد وح الدم بيكون صحي كان كهذا بارداي مرس دحانا واحد عادي أفتو بارداي وعوين أفتو كي أنتي أي الله أفتو قويس كده أفتو بي مين لك حوري سيد مغالدة إنه خارجنا ده نبره لوجيستي بركة حوين أرنت إنه رونانتي وحوين أرتوا أرنت شرف دعكو الرئيس مالن فول حمقوا إن حتى الرئيس مالن وحكى لك شيء كنا يدي نوشي كدهنا بركة هذا لكن سواش هذا يقو بعدين وحى يصير تجلس سيدا ولكن محمد نور موج الشيء وقتی دور شرکی نبودی، لگه اینو کاملا چیزی داده وی استان دکتر ما تو حسوت کلی دیوید و حسوت کلی سقف کی سقف هولی سکه و تمیر سکه فردی تلفن کی سقف صدای آورک حل یی دیبه کلمه دستوی نصتی واضح یا مرکا وح ما تو حسوت کلی این امضو ای ارکتام مقال کا فرش حن قبلا یاد ولی به ولی محمد عرب کوکیل علی یا لبده اینن کی اینن تو ويس كو حافظ مركز اللويغو دقناشه ودد دينا اسكو ديك سوچي هذا حافظ هان إن انتو نوحي ديقين تهي حافظ عباي قويس كو ديقين يهي إنو كو نوحي ديقين يسيلا نوشي غي يعني حافظ ميلا مكافوين رهير جيسا اهلو ودد صورك ودد اسكو ديو إهي لو خلا ملكا رنتاني محاو فايسولو وحوي ينو وفول حمو وانا ميت كيلي ينو عرقني لكن وي داعي سامانو والبا واني سعوتا ولكن رتي وارن ادو ادن وعلى حمو بغن مكان كهل نوكارا هو البغور كوارن تن ان فلم اي صنع نوكا سعد لغا كدواتي وعلى هن ارتي وغرسي ان كدعا ان صومالي اما صومالا نو مكا صوت كصومالي اي اي دقيين ان موغي مكا محاس لا هاي ارمها صنع نوكايا سيرو بحكاية بل انا وارن توكتا وارن مهران وارن ان سن يراتون لهاي بكل وتعليم. أنت والله إن نقل المحل هذا ذاين. هدي لا يكون هي سيدا لو كبح كلام. أنا أريد تلفتي ذو حقا يرك ذا قلب. واي. أن أرتو والله ضدك من هذا كيله هي أبورد درع هذا حال. واي. أن ضدك حور بعض قار كيسة. وفرهينني. مصنع. واي. ضد بدوني مكرير سوي ما لنا. وأرين تنا عن رالي كاهين. أيا ولا الشرة. واي. عبد الله بك كم ذا رك بدنو عني قال الصاحب لي. أيا كم ذا أو إيش يقين عني أرين تنا. ديني أني أخلاقي أني ضدني ما هبوق رعليهم. ضدك إن الله سبحانه لي ضدك وحبه وأنا ما حد علينا. وحاضر لكن أرين تمشي ولا تطلع هل كي صرت كبر مسوا حيتي. مجتمع وحوي صدح قرار ولا حيس. كل دولة دولة. لنا بقى سياسيين ومستقبلي وكدولي. صدح هي علماء الافتياد. صح. كل مرك وقول سألوا هذه شر وحفرت كوفي قيا. وأنا أنا بقعد وهو إنساري. دولة. سببتنا وحوي ضد كي يدعو لحيس هدي أن نجا لفت أي قلب نقو عرقته إني اللي توسي سو أو أي حق روت نوش التبان ديارون هون نبو حتى عدان وقدني إشتوسي أنا إشتوسي نولا أنا أنت مكان هنك وحويا لا هي بانك وقول دار شيء إلا إما كشرة إلا الضرات ولا ميدي هو هذا السعود مياد أركت عبد الله يوم نين دولة دكتر سن أو إنتو صوب بحي حتى له وأنت تاسوا قلب تاسي ما يدعون طلبات مكان نمك السياسيين تا تصارع مكوك صوب هذا إما كمان تروح نداوني فيديو مرشح حسب جا كل مية مصبيح وكهد لاي أبو غير كوا أمانة هولا بدن إنه صوب قبتين وحوي صوبال دو حتى لا ده عشوا هن هن تكرين تا المستقبل كان إلى هرب جا يا هو العلو لكن السوق نواس يا سودتك وبهيدتك وبهين ولا ما كرد لك سنة أنا تمر كمان شط على وحن فيلي عنك بعدنا بقول حسب جا كل مية كتير الدولة دنا وبركي إنك استوان بسوق ده حلك حين هذا نوع إنك مستقبل كائن مكسوس عدي هدي على كوروي فشذا أنا أقول قبل ما أنت واحد مركو هالكاسو كلك قط بدي لا بعرف بدك في لاي أولا هرت قد يدم بعدين لفت هذه التواصل وجلابا في لاي هاسي ما جاي واحد كلهم في لاي إنه أنتو أمر بحي هدي أنا السوق أول ضحين وضدك هوشان عندك هاي مسؤولية ده لاي أمن السوق يا إنه هو يلعب هيدور لا هم توائي وحلاقة قبطة dadka kulli go'd baa dad aad la doonaa la soo wada xirxiro si arinka loo baaro in weli xaq u leeyahay loo siiyo ki qaldan iyo ki galadka u dhawaaday iyo ku taageeray inuu runta lagu sheego taas waa ta dawladda weey waxa ku soo hadlay nimanka siyaasiinta siyaasiintu waa in dadka u dhaxeeya inkastoo ninka siyaasigi marka uu hadlayo uu oranayo waxa san qabanay waxa san qabanay inagu wadan dimuqraadiyad joogna mar walba way balan qaadan hadana way ka baxaan laakiin inagu dad islaam baynuna qofka bilaadmiga waa inuu xun xiraa قالوا باشر هذا كله عبد الله ورالك وش هيجي وآذا نوتش عليه وعبد آدم قيس وتري وحويري هدان دين تعلنين وشرع كاد بالين دبر كاعش هالشيء دتك وبلايبون ها مرك هو دتك شرع جاك الحلي أياك العالية لكن شرع جوا إنه يهم دتك ولا حي وأنا جاي قمني وآذك وقمني مرك كل جن عدالة دوي إنه معانسون كوا ضغناينا كلام تعلمنا نقطة
كانت علمنا كوسان هدي ما تعلمت علم الصومالي جود هان كار هان علم الصومالا لبدي كن يش يش شنتي أنا كم قالت هالكيسان كده فو حج كنتي علماء أنا مكشرين أنا ما قعدة سواء قادروا أنت مش شخصية ديني ما نسياسة ديني أي أنا قدت كي حملة دي أنا السعودية بكم ذا هين لبعض العلماء هو وين بقى كشر يعني رجيو هو جاي مني صيف عنا وهي كرناي مدد بلا الجوري ورسحنا الحرم كإلهي هو أنا يسحر الأوجين هو أنا يسور صيف عمان سكرناي هدي أنا قلني إسلامي بوحى أنا نهين تمارين تي بهيدين إلى هذا الوار ما تحرم كإلهي متى كيسد أورادو هدي ما تاعي أبي يروح لا أركان صورة أخوفا أغمان الدين ثم هؤلاء ربيدي كلي الدين النصيحة وي وإن تتكلم بها وإن حق الله كل شيء وحن كور ريسي أنا قلت هذا هطان وقدر نمر توسيخ يبانا وكيرا هو أن يستوسينا نورا مركاك هدين ما تخيبا لك هذا اللي يوحى صورة أخوفا أنا كل وارد صوضة بحي هذا صباح الدرجة لكن أنت قصد بقبيلة واحدة مثل يرى كنا صورة هذا ضدك اليهود الليلة أيام بني قهر إسلامك وإلى أمشرو حماية بان لو سمين شري علامات مركز لو قرطان لو سميهو تما هدى عبيرا هكا كصو بحي لصو بحي نفورك مركز سيو قرطان لو إلاليو مركز دي مراح علمات لو حرق الدورة تما هدى عبيرا لكن أنا رسيطة روحي تما ميلي على الله أنا لمن يعدون أنا أبلا هي أن أردتني أن ديك بي نقطي وصي لاحي أنه أن أبيه دلويل كا كعانت الله وباكي كرسنا أن سوى مركز وبهي تلفتك شو لها اللي أبو وعوضي إلا أي هذا أكشن أما فعل حاجة دوردو كسابسن أو أن بكل عملي بدنا عكس كسو شيء حتى واحد قرتي قال سامو أن مو بكرة واتي وبهن تسوق لي هذا يرتمهين دعوة من كل سبحان الله روحي دعوة ودعوة سنتي وشرف دعوية وكرامة دعوية أنا واحد منا مسنا يبا مسؤول كسرة بوليسكو شخذه وقبنا يا محيطي ومركو حكى السورة اللي جاي ما دو فعل مواد ندخل دعي هي مواد ندخل دعي وإن لقعن لولا تجيب هذا كم سوق هذا واحد كلام أمي كذا كم سوق هذا هذي أي ضفيرات أي سعته للديدين حقوق ده كنا إليه نك هذا جاي ينتهي على المدن وهاي هاي إن فعل كان حتى دم بيهم بوريس سوق أبطال إلا هذا هو ما ينو وحنا شينا برامج كنا ده توصل منه دعوانا أنا تو تريه نما قليه ده خد كوف رين هاي بلا سوق هذا لو هاي هذا هو ما يسني مين كنا لك هذا ليه وهاي وهاي وحصلوا كقبلنا حتى أفهيم بوليس بشر هصوح الله وين ما غلي وين ضاوني ولا صعد وين روح الورك هاي نيتهاي دخل حمضة ماشي كشرته يعذار درهذا كشرته ماشي وحلاق قبلنا أي أباهن إن هون ترى يسكش يقو أولي ب أنا نقول إحنا بسنة هاي بوليس هذا بدن كده سدى وحكور عصنا ولاكي محمد إن إنا يشران ضد بدنه فر بدنه وحكي سوور شيدو ديدن بتكاسي إنا يحضلان بلو بهاي وين أرنتهم waxaa la digay in gees intu kuli yahay lagu lagu gooyaan hadii ay si socoto waxaan hubaalaa inay macnaha marbaba ka tamayso ay si gaar soo noqonayso ay si aamusayso la hadal haynteeduna ay halkaas ay ku dhamaanayso in dibna wala markasta uu isagu ay arintii ay dib ugu noqonayso in waxaad ka dhawaajisay kaalinta culimada aan waxaan lama arkaynay ama adbacnay in ila aragtay muqaal kamida muqaaladaas oo mid kamida in gabadha waalidkeedu oo isagu wada baahay tal hadlay oo aw ku adcoonay weeri in وأرين دبلة، هدي لكن دين لقى أن دين كود هذا إنه أرين كيف يسويش بدليا، أنا قوار الواحد الله يدد حقوق دودي ودودي أو حق درك عرارية، إن أنا عدك له حق درك قصة معنا نا وإحنا بقول رح بدل ما صوبت أرين قضية دي بدعي في نصارين تاس، وحنا إله القرآن كي سكوري يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نار بأ إله لي، مركعين أذقوا كوا كبل الله وده بتردد كلوك بسوى واجب وين، أرين تهدي مركع إنه أجنو ولا دينيا. ولا هو صح طيب او حوي واجب كينا وددي صح تحت سومر وان ويديسنا ان انت اما هنلو ديدو اما هنلسيه لكن سؤال شو حتى غورمه الصومالي دين كو دقنتي
in ay arintii sidaan anagu wax u garanay iyaguna qortaan hadii arintii dhaqan ay tahayna de Soomaalidu waligeed yahay hadbu isla baxsan jirto inaga lafteenna baa abiyaashin iyo hooyadii baa masafadaas way jirtay waa dhaqan ahaanta dhaqan walaacsana ma laakiin hadii sharciga Ilaahay iyo mas'alada diinta arinta lagu dabaqayo hadii anaga nalaga bilaabayo imika wax nalagu toosinayo anagu diyaar baan u nahay sababta waxa hadii arintu ay diin gasho arinta gabigeedu way isbedelaysaayo anagu waxa halkan isla soo taagayna de diinta islaamku baa nooma diidan oo hablihii cid kalaaba guursanayse anaga maxaa nalagu diidayabay doodi noqonays laakiin in inanta aabaheed la weydiisto waa mas'ala sharci hadii sawal markii hore xataa lafteeda qalad dhacay xaalad daataaba dabadood la qabtay oo inankii uu odaygu uu dadaalay reerkiina uu u tagay inuu wax ii qaldamiba saxo buu diyaar ahaa de wixii ka dhacayna walaal way noogeen laakiin wixii qalada in la saxo anagu marnaba way in abdullahi kaalinta culimada inaan wali ku jirnaa saynu ka dhawaajinayba barihii dambeeyay Soomaaliland hargeysa gaar ahaan waxa arinta ribada oo bangiyada oo aad looga qeyliyay oo yacnihii abdumaalik muuse cabdoon oo isaguna ahaa nin inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka masaakiinta iyo samafalaha oo la xiray qaylada iyo kasoo yeedhay waynu arkaynay oo xabs uu la geliyo laakiin aan gacan iyo jirdil midna aanan lagu sameyn maantana aan marka maxaa keenay in markay arrimaha noocan oo kale waliba gaar ahaan arrimahani hadda uu ka dhawaajinayay mooga ee ku saabsan qaybta hebso ah ama dadkan xuquuqda la duudsiyey markay arrin dhacdo inay uun iyagu ay soo baxaan mooyeen bulshada inteedii kale wax mid baa jirto de walaalkay maxamed nuur ducaalinahay hayga yar raalli ahaaday soomaalida waxay ku maadaa lax walba halkaas dhigtaa lagu qalaaday yani dhinac marka loo eegana eedda weyra leeyihiin qolooyinka maxamed iyo si marka loo eego ويجي لفتو حقوق بدنه أي لهاي لهاي إنه جور هرو حن يقولوا لنا هاي أي دي بسيه تاجي وحكم إذا تصل هان وحكم إذا وحشرد وحشرين هبيرة أور رسمية أو أي وسمية أنا معيد كلا الدنيا ده لك هاشدين أو دتك تصا دبت الله بهايو ويجي مثلا مثلا واي ومثلا ده يجي لفتو دي مشرد مرك واحد مودا إن جبوش بدنه أي جبنا يانو يلا جبنا يان أريبا إن مرك قال كيف علنا نوع عنو كلينا أي دعان oo de ay inaan is caashaqeyd labada kale hawd ka yimid meel kale ka yimid meel kale badan aan haynba sabab maxamed sheegay way isla baxsan jireen isla baxsigan iyo waxan waxaa ka sii daran guurkan loo diidayo lafteeda iyaga dood ay bulshada la galaan oo badheedhi horta ma jirto taa maxamed way la qaadan karaa maynaya yani inay soo banbaxaan ay la doodaan oo halkan sartu ka qudhuntay anugu de barnaamijka si salaxayn uga hadlaynaa markii ugu horreysan anu waan sidoo arrinkan xaguu ku dambeeyey nin odaya oo xaaji cabdi loran jiray oo reer hargeysa ahaayo rais la weyn ku lahaan jiray suuqa idaacadda gobolnimo oo aan anugu waraysi cajalad fiido ilaa hadda ku hayaan waystay waqti fog oo nidhi bal wax ii sharax waa halkan ay kasoo jeedaan kala qaybsanaantan iyo cusuradani gabay buu isoo qaaday gabayga de wax sar looga dhigay saban abaareed yani xilli abaareedii wax aana maskaxda bilaadanka caadiga aanay qaadanayn ayaa sharaxaad ay uga dhigeen qulinka cusraynaya marka tan culimada ayaa sheegaysa culimadu waxa ay ribadan uga qayliyaan tanna uga qayliyaan waa su-aal la hadda inaan jawaabteeda haynin waa fiican inuu da culimadu noo sheegto waxa aamusiiyey way maxamed mooge arrinta ku saabsan beeshaad ka soo jeedo inta badan iyadu ilaa iyo tan iyo jirtaankii soomaaliyeed baa dulmiga tirsanaysa abdulrasaad oo ka dhawaajiyey haddayna jirin dad idiin ololeeya oo strong ama xooga ama waxa la yidhaahdo buur ah ama buur ku tiirsan oo dad la idinka aadaanay jirin haddaanay jirin aad tihiin bulsho nabadeed oo wax soo saar oo gacan mahooga maala oo aydan ahayn bulsho laga cabsoonayo oo hubaysan oo maanta haddii la taabta la yidhaho warniin marka inaga ilaaliya laftiinu qayb baldibta ka tiisoon lama oran karo okay waxa weeyaan walaaleen maxaa la yidhahdaa horta marka imika arrinta sidaas hadda sida haddii sidaa loo dhigo horta anaga marka hore waxaan ahay niman ilaahay ka baqanaya marka labaadna waxbaanu xeerinayn nolosha iyadana kumaanaa fikirin oo ismaanaan odhan nin islaama ama nin soomaalida walaalkiina waxyaala ama dhib u geysta laakiin imika horta wixii ka dambeeya
وتقلك سيف طوان وكسر هدي سنة روقر إنه يمد دجالن ثانو كله ورتانو دجالو ليكو مول لكن واحد لدي نين يبقون يبقى استيلو واحد لدي نين كنا مالين تبو بقان شري بقى كنا هبين كبي بقان شري نين كنا مالين تبو بقان شرو ودهوا بقول له يكب دينو حسلي عفرت كونا كامر يعني دبته كوكا بنايا بقول كنا هبين كبي بقان شري وحسلي والله مدو كان أدوك خوكسه مغيرني والبكري يبو بقاني صراحة كرت ما tan hadii la ku rooyay inta anagu waxbaan u xeerinaynay dokumentiye badan hawlo badan baan inta waxaan isla waab bal inta soo nimankani intii la idin ka caban lahayd loo la amala ayaga laftooduba dhibaato kale wadaan bal horta inuu samirno horta imi ka samirku soo dhamaaday waxaan ku sheegaya dadka Soomaalida guud ahaan dadka reer Soomaaliland gaar ahaan Ilaahay kama baqdan laakiin waxa ka baqdan imi la yiraahdo international community waa nuus ana hadii la yiraahdo hadii markii hore aanu wax gasaray ama aanu ka gaabinay imi ka hadii ilaahay nafta noo daayo horta meel baas baan ka tuuray arrinkan laakiin mid baan ku dardaarmaya hadhow yaa nalaga caban anagu dhibka waanu naqaana dulumkana waanu xamilayna laakiin nimanka walaalay nasab sheeftaayaan horta hadhi nasab sheeftaayaan horta hadhow caban hadaynu siday taawalo arrinka aynu u soo in qofka bilaaadmiga waxan aamino horta Soomaalidu waxa tiraada biyo ka badan iyo xulka badan ay ku hafiyaan oo waxan markay ka bataan way ku hafinayaan arinta laakiin muhiimka meesha taala waxa weeyaan dhibaatada anagu aanu ixtiraafsanayno qiranayna waxay tahay degaan noo ka horta dad yar ma nihin degaan noo gaarana lahayn taalifteedana hawlaha waan ku maqanay hadii la yiraahdo dhibaato ka tagtay ka tiin bay ka mid tahay balad ka way hadda nimka degaan rasmi ah leenahay ee xoogayaga xoolaha way muuqan lahayn markaas aan la ogaan lahaa wanaag iyo sharaf iyo waxaan leenahayba laakiin horta rooma maalin lagu ma dhisin adduunyadu mid maanta qura ku kooban maaha rag badan oo dadaalayaana wuu jiraa oo haddii la ku runyay waxa weeye talabade maanta imkaankan inuu marayno shalay tilama maray technology-kan casriga ah waxaan ku caawinay shalay ma jirin ee geed baa haddii la ku runyay la wada harsan jiray waxaan se ku sheegayaa in dad badan ay dadaalayaan oo urura badan soo socdaan oo looyro fiican soo wadna haddii la yiraahdo haddii aan loo qadaro Soomaaliya oo maxkamadda heeg mar la tigi baan ayaan rajaynayaa taa maxamed taa abdullahi maxaad ku daro faysal horta saw sheegay waxba isbedelay dad raacu warno sida horta lama aha waa guurku badan yahay taa la tin xaqiiqsada fiican loo ogolaado waa la shaaciin oo waxa jirin qoysaskan qoloyinkaas sida uu maxamed sheegay durriyada sheeganaya ayaa iyagu aan shaaciin oo durmaana dheeraad u tumin sida kuwa kale ugu tumaan laakiin guurku dhaca oo qoysas badan waxa jira matalan dee aan sidaa gacanta qaadin gabadhan reerkooda oo kale oo iyagu amaba dee ka aamusay amaba si hooseba u dhisay marka guurku uu socdaa sida hore maaha waxba isbedeleen dhalinyarada soo kaxaysaana sida ruux ma fahansana weliba kuwa qurba way ogeeda xaqiiqda way dee ka duwanto indhaha inoo dilaacay magaranaysa maanta layasay walasugi abdullaahi waxaan ku qabnaa Soomaaliland doorashooyinkii madaxtinimadu inay sanadan akhirkiisa la qaban doono ololuhuna awla yareyn oo dabcan inkastoo abaar wadankay ka dhaceen haddana hadda si xawli ayay ku socdaan maanta u dambeysa waa kan muusab waxaynu arkaynay isagoo goobaha qaarkood ka hadlaya arrinkana wax ka taabtay hargeysa xaafad ka mid a ayay degan yihiin qowmiyaddan iminka dhibto ay ku dhacday iyagoo siyaasiyiintu laftigoodu cod ka raadinaya miyaana laftigooda xitaa daltooda marka la eego miyaana ku xidhnayn bal at least wax ka baalas ama wax u dhow miisaamid ahaan dadkani xuquuqda ka maqan taasi kow ka tahay waa tahay waa sax su-aashaad aad baan u fahmay laakiin waxaa xusid mudan horta inaanay qolooyinka Soomaalida la haybsoocaya inayna ku koobnayn oo kaliya Hargeysa waxay degan yihiin jigjiga way ku badan yihiin dhulka Soomaalidu degan dhulka Soomaalidu dhan baa laga helaa wala kale iyaga laftoodu kala beelay yihiin oo kala reeray yihiin oo dee aftirsiin isku shaqo lahayn sida Soomaali kale oo kala aftirsato laakiin haddana haybsooca guud ee la haybsooca ayaa laisku jiraa laakiin Hargeysa uma gaa horta gooni maaha Hargeysa way ka yara malaha hadal badan tahay ka shaqar badan tahay waxa laga yaabaa dhacdooyinkeeda aad u muuqda laakiin jigjigaba dhacdooyin tan oo kale ka dhacay waqti hore waan ogahay oo dee gabadh iyadana sana ficilada kale ma wixii laakiin waxaan oran lahaa horta reerkan loo tagayay xafladaha loo qabanayay xuquuqdoodii maqan tahay intaana xaflad bal isla gaarin inay markii hore ilaa musharaxo banta inay xaflad qabsan xaad bedelaysa lahaysa taas fiican gorgortan ku inuu ka yimaado qoloyinkan xuquuqdoodii lagu tumanayo ninka maanta talinaya iyo kii shalay taliyay iyo kabiri talin doonaaba arrinku waa sidiisii u taagay way mooga dhacdoonkii ugu dambeeyay iyo xidhiidh badba la sameysay arrimahan reerkii marka qaarkood waxaan soo gaarayay inay kaba baxeenba magaalada Hargeysa oo inay deganeen ama ay ka dhaxeen si kala daan u dhigo
walaal waa runway arkaas uu jiraa waana ka baxeen Soomaaliland way ka baxeen marka wiilkii iyo faamilkiisa laakiin imika waqtigan haadirka meesha ku sugan yiin ma sheegayo for safety reason amaanka dartii baan u sheegay laakiin anagu waan ogahay meesha joogan hadii soorta cid qaxayso way wadan ka baxayso haddii gacan ku dhiig lahayd ay dibkan geysatay ayay ahayd inay qaxdo laakiin ninkii markiisii horeba Itaalka daraa ayuu baa baxay Soomaalidu waxa tiraahda miskiin baa miska la fuula leh aan marka way waa run way arrinkaas dadkii way baxeen 8 qof bay ku baxeen oo way ka baxeen Soomaaliya waxa ka xeyna waa duruf way laakiin aan saas marka arrinkaas arin jiray way ka maqan wadanka way ka baxeen way dadkii deegaanka ahaa ee Cabdullaahi dhibtaasi soo gaadhay cadaalad darro ay ka tirsanayaan iyo cabsi iyo cagajugleyn kale waxa ka booliska hadii ay wadankii ay isla ugu qaxeen dadkii deriska ahaa culimadii indhargarkii aqoonyahankii waxaan fahmi karaa waxay u tahay nasiib darro u tahay haddii maanta sida maxamed sheegay dhibanihii uu baxsanayo qaxayo xornimadani waxaan u dabaaldegaysay soomaaliland la sheegayo 18 may baan u dabaaldegay weliba waxaan aad uga xumahay inuu sheegayo xilliga la ninka odaga ee arooska ahaa dee la xidhay ee soo dacwooday saldhigga daloodho sida uu maxamed inoo sheegay inkastoo dhinaca booliiska ayna weli ka xaqiijin in dhacdadu ay jirto in maalintii 18 may lafteeda dulmigani dhacayay dee horta soomaaliland ma sharudhac u tahay dadka soomaaliland oo daawanaya xaligay inay isweydiinay maxaan isana ku hadlayna wax xaqiiqo jirtaa waxay u baahan tahay dadka soomaaliland inay isla hadlaan oo muraayad isku eegaan maanta waa sharaf dhac weyn inay qaxaan 8 qof u sheegay maxamed ee muwaadiniinta weliba waan tuumayay halkay u qaxayaan waan ogahay oo ay kaga nabdoon yihiin amaba kaga furfuran yihiin waan dareemayaa meeshay tahay waan carabkeeda aanan ku fahmi karno way ma garan karno laakiin haddana nimanka soomaaliland ka baxay ee meel kale tegay ee qoyskaasi arrintaa u baxay waa muwaadini waxay xaq waxay waajib ku tahay dowladda siiraayo axmed maxamed siiraayo dowladdeeda wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga wasiirka maxaan ku lahay cadaaladda wasiirka diinta iyo waqaafta waxay soo hoosgelisaa arrinkoodani intaasoo wasaaradood oo inoo sheega inay ka shaqaynayaan bulshada wixii dan u ah marka waxay la tahay aniga inay culimmadu lafteeda hataa inay culimmadu ka daba tagto oo la soo celiya loo baahan yahay haddii saa tahay waxaa kelmadii rabtana ku dalla oo arrinta cabdillaahi walaalka u sheegaa ilaahay amarkiisa mar alla markay ma xafladay jirtaa ama dowro jirta soomaaliland waxaan isiri waa nimankun iyo malaha waxay u tegeen qaarkood waxay u tegeen baa nimankan maxaa la yidhahdeen ka guhaanka ee wax sheega marka waxay yidhahdeen dadka qaarba waxay aaminsan waxay dhahaan wararka markaynu qalayna waxa la qalay iyo u moogtay iyo digaagada la qalo mar alla markii soomaaliland xaflad leedahay waa in qof beeshaasa laga dhiijiyo khadka telefoonka daawadayaal badan baa dabcan aad iyo aad khadka telefoonka ugu jira waxaan jeclahay inaanu siin doono fursad ay nagala qayb qaataan barnaamijka waana idin furan yahay waanaad na soo wici kartaan alaykum asalaam waraxma adoo magacaa ku bilaabaya iyo meeshaad joogto arrinta dhacdada u dambeysay ee labada iscalmaday ayaanu ka hadlaynaa waad ku jirtaa khadka assalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatulla barakaatu waa saamiya adiga iyo labada inana wada hadlaya horta aanu nin beesha laga hadlaya ka mid aanahay waayo inkastoo magacaaga loo sheegin waxaan jeclaa inaan magacaaga maqlo oo raali ah cigaal baa la dhaha yaa aadan cigaal baa la dhaha ninka booyaana waayo soo dhow cigaal ahay xagaa joogtaa marka dhibaatada adiga beertan war isku naqaana waa saragna adiga laftaada wariya si fiican waraa ka joogtaa oo raali ah waxaan joogaa North London aad iyo soo dhow hay maxaad barnaamij shaqada ka hadlaysaa inta ku talinayaa horta meesha kaliya wax lagu abduuqaya maaha hargeysa ma dhulka soomaalida dartoodan waa waagatay anigu waxaan ka soo jeedaa qoomiyadahan etoobiya ma dhibaankan etoobiya degaan sax bartikal meel meela boor layraa ma ku dhasho sawd etoobiya waagatay xagga koonfurta ka soo jeedaa horta xagga wadan nabad ee tv-ga lagama soo sheegay waxaan jecla wax yar ayaa loo raalliya codka wax yar inaad korna u qaadasaa ku maqlo adoo raalliya ayo halkaaba laga cabanaya ama ma caban karo waagatay aaaaa caban kartida halo si fiican baad u jirtaa waraafadka waa ku jirtaa waa ku dhigan tahay mama caban kartid halkaabaa cabanaysa hadda oo sawirkiba laga hadlaya hadda cid isweydiin mayso bar halka aanad ka caban karin waa halkee deegaan ahaan waa ma dadka beeshaad ama dadkaa ku dhacaysa kaga cabankartid miya
سؤال من هذا تغنين بشرك سوتشي دا أبي أبلاغن تنسات كان واجسنا إنه وده أغنى هاي إلا يتوبي إلا كفر إلا يبطلان مال آني دكانين مشو دكت أبو بغل لا إنه قلنا هذا كأن ولكن عجلة إن تهران دكت أبو بغل مشو أي كتر أي كتر سلاني وده يعني ده بدل كل واحد وين هرت دكت ما هي رادا ما هبلاغن هذا كيف سو كذا بوادي بوي إن رمتين إني نوحت وين نبي ندوني ناي إن ندكت سكر الدفقين ندوني مين dib kan imeer horta arintan hadii aan la ku rooyay imi ka anaga na haystaa dulka Soomaalidu degto oo dhan way ka jirtaa laakiin waxa la oran kara way kala badantay aan asa kala badnaatay waxa weeye muhiim ah waxa weeye wixii dhacay hadda way ina soo dhaafeen waxa ka muhiimsan waa sida wax looga qabtaa halka ayaa muhiim sida wax looga qabtaa ay wax malay ku dhaafaan waxa jirta arin ba jira moqtaan hadii jira lagu isticmaalo waxa la yiraahdaa hadii aad ku mashquulsho wixii ku dhaafay oo aan kumar wixii ku dhaafay mustaqbal aad wixii ka tagaa dad isku aad isku hawsho waxaan imi ka taagan baa ku dhaafay waxa ka muhiimsan waxa saadacay waxa saadacay waxa weey waa arintii waa arin jirtaa arin qasoona maaha hala kala badnaado dhibaatadu ha kala badnaato waxaan noqon kartaa in la kala firfircoon yahay si kala adeer u dhigo oo waxaan anigu dareemayaa arin baan doonayaa inaan ku sheego horta mujtamaca Soomaalida caam ahaan waxba lagu shubay cidii laakiin ka shubi lahayd ilaa imi kalama hayo laakiin المجتمع يصدح صوماليها صدح بو قيبسان من دبكي يساقو ودا من آمسان وداوان يرحاليكا إيه من دوني إنو قلقو وحكا قبطو لكن قرالا سيدو وحكا قبلها مركا آنقا وحا إقلا في عان إنتا إدلا يدين لا لورون لها كوانا كوبادن حقا كوانا أكسان سيدي أهنتا وحلوغا قبطا أولوغا دوي تاس آنقا لقو رحبادن horta markii hore la fuliyo markii dhacdo noocan ay dhacdo oo sideedaba ay xaka bilaabmaysa markii dhacdo ayaa xalka la raadiyo Soomaa xal lama raadiyo la dhacdo aan jirin dhacdadani mi ka dhacday baa imi ka tusaale ugu dambeeyso waxay ahayd in la fuliyo oo la soo qabto hadii ficilka sidaa uu dhacay jiro marka waxaan sharciga bulshada dhex yeelay ee dawladeed ama diimeed in sidiisa loo fuliyo mooyaan hadii taa la fuliyo waxba iska waayaan cabdullaahi waxaan ognahay arintani arin aan sharci dhaqan haqiiq dhinac uu ka soo galayaa laakiin arintan arin ka fog sharci inay tahay arin dhaqan inay tahay arin xagga isirka ku saabsan inay tahay se waalidkii aaminsanaa wiilkani gabadhaada ma gayo ama gabadhani wiilkaaga ma gaydo se looga dhaadhici karaa sharciga loo dambe sharci marka wixii wax dhig dhaca ayaa maxkamad iyo isla tagaa arinta ka horeysa ee ah aaminaada in labada qof horta laba qof siman ay yihiin isku sinji ay yihiin isku islaam ay yihiin isku diin ay yihiin isku dhaqan ay yihiin ilaa aakhiri seed arrinka loo baabin karo waa dhibaato taagan weyn su'aashu waxay noqonaysaa in dadku meel unbay wax ka maqli karaan marka qofka qulubta qofka bilaadankee bulsho wax lagu qaabili karaa waa laba arrimood ta koowaad waa diin waa iyada oo dhinaca diinta laga galo ay hormood ka noqdaan culimadu weliba hormood ka noqdaan maanta wacdi soo fadhiisto cimaamad soo xidho halkan ka yeedhiyo saddex dumar oo xaafadoodana guursado maaha laakiin waxaan sheekhu inuu xaan ka bilaabo oo guurka u horseedo oo isagoo ku dooranay weliba mabaadiida diiniga ee sharaxaan weliba mid xadiis ba jiro oo ayd laftiisa arrintaas u gelaya yidhaahdaan ka laftiisa daciifnimadiisa xadiiska nasaba lagu gursaday diin baa lagu gursaday ergan laftiisa inta turshimada loo sameeyey ayaa khaldan mabaadi marka waxaan culimadu inay ka bilowdo dhexdooda oo ayagu guurka bilaabaan nina waanu caanoon jecla inaan sheega ayaa waxa la yidhi dood mari lala galay baa la yidhi arrintan ma ka bilaabaysa inaad guursato uu ka gaabsaday waxa u dhigmaya qofka maanta siyaasiga halkan jooga Soomaaliland gudeega jooga ee arrintan ka aamusanay haddana inagu leh cadaalad baan samaynayaa
عدالته يرى كوبان قويس له مرتين الشرعي جهدو فلين واي عدالته ولا فلين كرام مرجع مرجع دين دين عدين يجي نغني سامي كرام هذه تبغى مصدق سيا دورة حكا هلا السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ولا خدت ستة صدق شتاء أبغى ملعب بلا بلا شيء والله عايز واحد على رام نظيرة نظيرة سودو ولا هرت صدق هنا ولا سلامة هيا ولا ولا لو شيء كلا هرت هو شيء كأدي يا بسم ومدن ولا يسير وسهم واجع واجع أروح عليه هو سومال لان وسومال لان مكتوب شلون حلاه سومال لان وعبدني واحد وضم بني ويا تتكلم قومي دائما يستان معها فما تقرأ ولا سفي ما كان روح في عندك وين دانو ما قرنا يا ودن نصنا ولا يا ود الصومالات وحارن تمين يا ما قرنا يا قول كل هذا عريو marka walaalay runtii anuu waan u taxsadeenaa ummadadan ee Soomaaliyeeda laga soo walaalo nabeera nabeera waxa aan tahay xalka mid baan ku darayaa waxaan walaalay dawladda waxaan oranayaa dadkan aad iyo saan deesan soo ugu dhaama siyaasiyiinta iyo dawladda iyo culimada waa masaajidada jeema kasta walaal hadii la heero laga qodobeeyo oo maxay haytaan leedahay waxa siyaasiyiintu ugu dhaama dawladdu way hadashay weena hadla is iween madaxweyne madaxda hadasha waxa la waa dhibaato la sameynaya marka la waadi salaamay waayo aad baan mahadsanahay in nagar dabanna codkeedii dhibatay sidii arkaas wax loo qablanahay moogabhan ina toral baan on salaamay si wanaagsan walaal way hadashay in dadku intooda badan waa iyadu waxa kamid tahay qoladan doonaysa in wax laga qabto laakiin meel ka gasho bay laaway laakiin waxaan oran lahaa hadda aragto culimadu intay soo baxdo arinta wax ka qabaneysa kulayn wax ku talin lahayd baan jeclahay arinta abdullahi aan gabagabadii barnaamijka ku jirnaa ficil baa baahantay uma baahna hadal iyo sharci tiigsi dambe oo sakad wajiyi waa mar dambe laakiin ficil action baa baahantay action kaas see lagu heli karaa see tubta action ka loo qaadi karaa sameeyda ficilka waxa sameyn karaa iyo horta dadka bulshada ugu mudan dadka bulshada mudan waa culimada waa siyaasiyiinta waa qoyahanka waa waxgaradka bulshada indhergaradka inoo sheegay inta soo bambaxday dadka hore carartay tiraahda aniga ugu caqli badan oo ummadda hagaya kuwaasa ka kowrtaa iyo bulshada inteeda kale in la iska kaashado laakiin inta kalena waxa weeyaan saan maxamed walaalka u sheegay maxamed nuur moogi iyagana hawlba u taala hawsha u taala waxa weeyaan maxamed intaynaa barnaamijka soo gelinayna aan ku wada hadlaynayo waa nin reergiisa anin cid walba ka hargeysisan oo al garanayo dad badan oo maanta hargeysa degan dee isagu barkuu tago laga yaabay isleeyihiin ma ninka dhare hargeysa maa markay sida kale u eegaana sida ishaa qalcaan ku eegee waa nin u baahan cidii ku garanaysa maa ku garanaysa marka waxa weyaan weliba maxamed wuxuu og yahay qoysaskan iminka inanta iyo arrinkan inu ka hadlayno dhinacan kale wax diiday gacan qaadka sameeyey inan laga soo doonayo xilligan deel casriga la maray hablihiina waa bateenba astrobalrigrismwaay inay xataa shinqa dhaba yarayaan bahdo ay u duceeyeen soma laakiin maxamed uu garanaya dadka hadala qoyska laftiisu garanaya qoyska laftiisiibu garanaya gartay maxamed arrinta qoyskeenu dabcan jeclay inaan usoo noqono kula soo gabagabayno warbixintii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey saad ka dhawaajisay qoyskii hadda iyo sideed qof oo saad sheegtay way ka baxsadeen oo way ka qaxeen magaalada Hargeysa ma joogaan way baaq aad diraysaa markaa muxuu yahay baaq aan diray waxa way horta marka ugu horeysa horta waxaa la yidhi ilaahay ku doori dadku habaar mooducana way ku jirtaa arrinta lafteeda ربما ضرت نافعة يعني واحد شرته واحد شرته مكتئ كان أبكو قنينته أو شركة أو قسم يستدفع مع شرته واحد لقيه بقى أهرين تنسيد أنو دعضي إني نعكر وانا كيما دو أي واحد ترته باصورة قلب أن أهرت قويس كي إساقه هدي لهي نفتي إنو دايو أن واحد نشع الله إنان عاون إنتان كو عاون كرنو أما أن ضدك والا لهي أمرهير سومالي أمرهير سومالي بينا لو كاشنو wixii adduuna heer dhaqaale inaanu dhaqaale ururino oo aanu kabno arrintaana baaq baanu diray in waxa weeye nin kasta oo islaami wuxuu ka qayb qaadan karo uu ka qayb qaato taas waa mid weeye oo waa tan mujtamaca tan walaal annaga kuu soo hadhay horta anigu dadkan kasoo jeeda waxaan ku dardaaraya adduunka waa laga tegayaa nin baa waxaa la yidhi intuu dhintay buu ayaa yidhi sheekhu noo duce marka wuxuu yidhi waa waxna waad aragtaa waxna waad maqashaan buu yidhi marka dadka anigu aan kasoo jeeda waxaan leeyahay horta mar walba waxaan ilaahay raalli ka ahayn ha samaynina haddii adduunyada aynu ku silanay aakharanayaynaan seegi taasi waa iga dardaar talabaad wa
فما بالك بالله ضدك مجتمع أذق مسؤولك كتهاي إني تهاي أحق صورته وحده قالت هلو تقول هذا دو ناجي سنة إنه الله خيرك وقصين دونه هذي أذ كتك ترى قال إنه كويدين دونه تاني هو بالله وارد مي ولا بالبعض من رأينا يا تقدم الحين أشيك ترى نوع شيء يا شعبي السومال لا مال هلا يا أما قدرت شو قمت بتشوك أما فيسبوك كداو أما يوتيوب كداو ماشاء الله أنت كداو تشوكتو أرين تسوى أرين شرف دع كوا كوا ضدك برشة كوا إين ضدك هاي وقعان qoyskaas in odayada iyo reeraha la leeyahay dhaqanka la sheegayna suudaan leeyahay reerku aqlay leeyahay in la xiriiro oo cadaad isla saaro oo arintan la soo gunaaday noqoto ficilkii ugu dambeeyay waxa maxamed nuur mooga iyo abdullahi maxamed cali oo barnaamijka ay qayb galay ay ahaayeen barnaamijka wada shaqal san saabtaa wada kala socotaan maalin kasta khamiis ah lixda iyo barka ayuu hawada soo galaa saacadda magaalada london hase yeeshee roodantii oo bilaabmaysa awgeed barnaamijyada intooda badan waa la hakiyaa midkaas kaas ayuu ka mid noqon doonaa بلاش ما دشك حسب وحن نسوس الله قدرنا إن شاء الله بعد رمضان الله النجاة قبل رمضان تا ونسوره لنا دمانتي نحن كنا فيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.